odayaasha iyo dhamaan saraakiisha dadweynaha reer Toofiq iyo baada saxaafadda salaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh ilaahay ayaa mahadle waxaan arkaynaa boorka naga dambeeya maalintii meeshan la dhagax dhigayay sida ay u ekeed maanta oo la xarig jaraayana sida ay u ekeed waa u jeedin haddaye ayaan laamigan ku soo socdo waxaan u malaynayaa markii isgoyska lasoo dhaafo halkan waqtiga lagu imaa jira waa xusiisatiin quruuxda iyo bilicda ka muuqata maanta laamigan guryahan ku yaalla qiimahooda inta ku siyaada waa dareemi kartiin quruuxda iyo bilicda xaafaddan waxa ku siyaada waa dareemi kartiin dabcan guddoomiyaha degmadaa sheegay mashruucan waa mashruuc guud oo halkudhiggeedana duqa magaalada uu lahaa maamulka gobolka uu ku shaqeeyo hal dollar dalkaaga ku dhisaa la yidhaahdaa waddooyin badan ayaa lagu dhisay aad ayaan ugu faraxsanaa reer Toofiq maanta laamigan oo aada ogeydeen sida ay u ahaa inaad maantay goobjoog u tihiin sida uu yahay si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo odayaashii halkaas ka soo jeeday oo si habsami leh ula shaqeeyay degmada oo guddoonka gobolka guddoomiyaha gobolka ugu horreeya u yimid ayaga oo le waddadeenni waxaan rabnaa inaan dhisanno waddadan oo halbowle ah wax walba oo laga shaqeeyo oo gobolka iyo bulshada ay ka wada shaqaydo sidaasay noqonaysaa ma rabo marka hadalka inaan ku dheeraado aad iyo aadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo reer Toofiq aad iyo aadaan rabaa inaan degmada ugu mahad celiyo aad iyo aadaan rabaa odayaasha inaan ugu mahad celiyo mudane guddoomiye ku soo dhawow si kelimadaada aa u tiraahdid u soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab balaas